sida aan ku ballanay waxaa loo ballansanaa inaan qabanno bannaanbax dastuuri ah oo ay ka wada shaqeeyaan midowga murashaxiinta iyo xukuumadda oo maalmahan wada hadal uu socday. Sida aad og tihiin, bannaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta ah ee hadda jirta ee ugu horreeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Oo aad og tihiin in ballantii ay ka baxeen meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana ugu geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorasho la isla ogol yahay. Sidaas daraaddeed, midowga murashaxiintu waxay galabta go'aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen bannaanbixii, in bannaanbaxa dib baan u dhigno annagoo u turayna nafta shacabka. Bannaanbuxu waa xuquuq dastuuri ah, meel aan lagu bannaanbixi karinna dowladnimo laguma fulin karo. Soo iskuma raacsanin. Sidaas daraaddeed ayaa la idiin soo sheegi doonaa waqtiga, goobta iyo qaabka xorriyad la'aanta hadda jirta oo layshor taagayo in xuquuqdii dastuurka layshor taago waa waxaan la yeeli karin. Haddii hadda la yeelana, 30 sano soo socda ayay ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysaa. Ma yeelaysaan taas? Maadaama aan taas yeelayn, marka idinkana waa idinkaga mahadcelinayaa dulqaadka. Waqti quman ayaa la idiin soo sheegayaa.